بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أن جامعة يلو ومانتا كوب كي جامعة جامعة ومانتا سر رسمي أو بلا مي أن كوب كان ومت سنة الله لون قبطو أرضي جامعة كلية هكذا تدوين مهمة سنة هاي إن لغو حوجيو والالتنمة أرضي إن كور لوغو قادو إن حرير كاردي ذا كدحية إن وضع شقين تها إيو إن يجن اللجو برارجيو مهمة عائلة ذا هاي سبورتسكو إن كان ما هكوب كي غوريي لكن هو كوب بتحنا سنة ربع وسوا شيء جاي سنة كي بحلمر وقيران لوقبتو ونوجنا هاي إن كم عدا يلا وحيلة ذا برنامج بدن اللجو تلاجلي كوبين تها iyo xoojinta ardayda sports waa qayb kamid ah waxyaalaha ka baxsa waxbarashada ee jaamacadda u qabta ardaydeeda muhaadarooyin ayaa loo qabtaa kulan kale oo aqoonsi weydaarsi ayaa loo qabtaa muhiimada looga dhaliyay waxa weeye in arday dhisan aqoon ahaan cilmi ahaan fikir ahaan iyo jismi ahaan bay jaamacadda soo saarto marka waxaan rajaynayaa kooxaha maanta ka qayb galaya oo tiradooda ay tahay 12 kooxood in si habsami leh aad u ciyaari doontaan in walaaltinimadu ay tahay mudnaanta koobaad iyo waxaynu tixgelinayno inaad muujisaan akhlaaq wanaag dhaqan wanaag iyo anshax wanaagba waxaad wadataan sumadii jaamacadda jaamacadda ayaad wakiil ka tihiin jaamacadda ayaa aad halbeeg u tihiin marka kulliin taan baan oran lahaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin guul baan idin rajaynayaa ciddii badisaan annaga waa noo guul maantana si rasmi ayuu koobka jaamacadda inoogu bilaabmay bismi illaahi raxmaan raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah salallahu calayhi wasalam ilaahay baa mahadis kale maanta garoonka waxa meeshkii ugu horreeyey ka dhacay jaamacadda eelo oo koobkii sidii caadadu ahayd ku qabsatay garoonka waxaanu rajaynaynaa bilowgu wuxuu ku bilaabmay si qurux badan oo qiimo leh dhammaadkana waxaanu rajaynaynaa inuu ku dhammaado sida ugu fiican waxaan u mahadnaqayaa intii soo agaasintay oo ugu horeyso maamulka jaamacadda student unionka oo si habsami leh hawsha xil iskaga saaray wasaarad ahaan annagana waxaa naga go'an inaan wixii protocol ah ee garsoorkii iyo garoonkii iyo nidaamkiisa kale inaanu u nidaamino si ay u noqoto wax lagu soo horto oo tusaale u noqoto ee meel kale aan laga raadin ilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam marka hore waxaa mahadis ka leh maamulka jaamacadda eelo marka labaad waxaa mahadis ka leh wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha sportska horumarinta oo galab weyn naga siisay inaan ku qabanno garoonka xajdaari stuudiyo koobka kubadda cagta jaamacadda eelo taasoo aan u sameynayno isdhexgalka bulshada ee dhallinyarada jaamacadda iyo activities ay ugu noqotay iyo koo inta badan waxbarashada ku mashquulsan aan uga dhignay imtixaanka kadib in yaroo dee exercise ama jirkooda dhiseyso aan ugu talagalnay inay isku bartaan ama kubadda ay ku yar ciyaaraan waxbarashadii jira waa lagu caajisaa marka aniga oo ku hadlay afka guddoomiyaha sportska jaamacadda eelo waxaan kusoo dhaweyn lahaa guddoomiyaha union of studentis jaamacadda eelo ama student councilka raxmatullaahi wabarakaat halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ardayda ciyaaraysa marti sharafta iyo guddoomiyaha jaamacadda khadar maanta waxaa si habsami leh noogu bilaabmay koobkii jaamacadda eelo alxamdulilah wax dhibaato ah hadda ma jirto waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa ardayda sida sharafta la u ciyaarayaan sanad koobkan waa koob sanadlaa sida guddoomiyuhu hore uga soo dhawaajiyey ma ahana markii ugu horreysay noqon mayna markii ugu dambeysay insha allahu tacaala ardaydu waxay arrinkan ugu qaataan ah in activity-ga jaamacadda la qabtay kamid tahay sanad kasta insha allah sanadadii hore lasoo qaatun ba sanadkana kamid yahay inagoo rajaynana insha allah inaan ka tagno guul iyo isbeddel haddii ilaahay idhaah waxaan rajaynayaa marka ardayda dhammaan kii badiyo kii kale walaalkii in la isdul qaato oo lasoo dhaweeyo nin kasta oo ciyaaray arday kasta oo ciyaaray insha allahu tacaala.